Ogaanka ururada xiriirka guud ee shaqaalaha dawladda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageero u muujiyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nuur Axmed Diiriye, gudoomiye ku xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dawladda Soomaaliya oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in Farmaajo uu yahay mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ah gudoomiye ku xigeenka ururada xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed oo ku hadlaya magaca ururka iyo magacayga, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo guul weyn oo lama filaan ah ka gaaray doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhacday 8-dii bishii 2-aad 2017. Doorashadaas oo ahayd runtii mid taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ay ku farxeen. Dhinaca kale, gudoomiye Nuur Axmed Diiriye ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha shaqeeya ururka xiriirka guud ee shaqaalaha dawladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey howlihiisa dardar ku socday. Ururka howshiisa waxay maraysaa runtii meel aad u habboon. Wuxuu diyaariyey ururka xafiisyo lagu howlgalo ama lagu shaqeeyo oo ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta ururka iyo xubnaha kale oo dib loo magacaabi doonaba. Ururku wuxuu faraha kula jiraa diyaarinta shuruucda, iyadoo la isu ururinayo shuruucdii hore ee ururkan uu lahaan jiray, ilaa ururku mar hore uu dhisnaan jiray, iyo kuwa hadda jira, iyadoo laga soo saarayo shuruuc la jaanqaadi karta wacyiga jira hadda iyo waqtiga lagu sugan yahay, si ay u noqdaan kuwa miro dhal ah oo hadba xilliga la joogo la jaanqaadi kara. Qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya waxaa ka socda dibadbaxyo xoog leh oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, balse guusha Farmaajo ayaa raad u noqon karta rajagelinta bulshada ee sifaha hoggaanka wanaagsan. Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, Star TV, Muqdisho.